난 불안해요. shirweynihii afraad ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka cod oo labadii maalmood ee u dambeeyay ba si habsami ah uga socday magaalada Hargeysa ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ku abtirsaday xisbiga cadaalada iyo daryeelka cod. Anigu waa Faisal Cali Xuseen, waxaan u aqaanaa mideeyaha waddanka Soomaaliland. Waxaad ogtihiin in aad tihiin dadkii badbaadin lahaa, mustaqbal lagu sameyn lahaa bulshada reer Soomaaliland oo run ahaantii ku sugan xaalad aanay u qalmin. Waxaynu ognahay xaaladda dal ku sugan yahay in ay tahay xaalad adag oo u baahan in la badbaadiyo. Maamulkana dhallinyarada iyo dumarka bulshada ugu badan ee inaga bedeli karna waxa laynooga baahan yahay sidaynu u helno maamul wanaagsan, inaynu doorano hogaamiye wanaagsan, inaynu helno wasiiro garanaya waxa ay ka shaqaynayaan, ee aan noqonin barasaadiyo iyo madax dhaqaneed. Wasiirada waa madax dhaqaneed. Dalka kuraasta u sarreysa layskama karo jaranjaraha jirta xisbiga. Waa xisbigii iga soo caloon ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay, xisbi aan ku wacad furayo markaan halkayga gaaray ma aha. Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu kheyrada badnaa ee odhan jiray doorashadu waqtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweynu waxaanu ku leenahay doorashadu waqtigeedii hayroo dhacdo, waa tii unaad odhan jirta baanu maanta arrima ku leenahay. Intaasi kadib xubnaha ergooyinka ee shirka ka soo qayb galay waxa ay u codeeyeen xeerka xisbiga oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey, iyo ansixinta xubnaha golaha dhexe oo ka kooban 321 xubnood. Waxaa fadhiya 301 golaha dhexe ah iyo 10 kayd ah. 301 ayaa fadhiya 301 golaha dhexe ah. Horta marka hore waa inaynu codka cantaaga ku ansixinaa. Ma ansixiseen haddii Ilaahay yidhaahdo dejiya, yaa diidan? Cid diidani ma jirto. U gudbaynaa inaynu ansixino xeerkii xisbiga oo wax ka bedel iyo kaabista lagu sameeyey, qodobada lagu sameeyey kaabista iyo wax ka bedelka. Waxaa ka mid ah qodobka 5-aad, waxaa ka mid ah qodobka 4-aad, waxaa ka mid ah qodobka 5-aad, waxaa ka mid ah qodobka 8-aad, waxaa ka mid ah qodobka 20-aad, qodobka 24-aad iyo qodobka 26-aad. Xeerkii xisbiga mar labaad isagana haddii la yidhaahdo intaasoo isbeddelo lagu sameeyey, waa inaynu mar labaad sidiisa isna ku ansixinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa xeerkaa nala qaatay, yaa ansixiyey haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u gudbaynaa haddaba si buuxda xeerkii inaynu ugu dhammaystiran yahay, golihii dhexana inaynu ugu dhammaystiran yahay. Waxaa intaasi kadib la gudagalay doorashada hoggaanka cusub ee 5 sano ee soo socota xisbigaasi hagi doonta. Gudoomiyaha xisbigaasi ayaa mar kale loo doortay Injineer Faisal Cali Waraabe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cod ayaa loo doortay xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, halka sidoo kale 5 gudoomiye ku-xigeen oo siman la doortay, kuwaasi oo kale ah xildhibaan Cali Xaamid Jibriil, Siciid Cumar Axmed, Ismaaciil Faarax Qaandhuus, Canab Cabdi Xirsi. Xogayaha guud ee xisbiga cod ayaa isna loo doortay Ibraahim Cabdi Xuseen, halka ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasina loo doortay xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, halka isagana xogayaha golaha dhexe ee xisbiga cod loo doortay Cabdicasiis Xaamid Axmed. Ugu dambeyn waxaa shirka soo xidhay gudoomiyaha xilkaasi mar kale loo doortay Injineer Faisal Cali Waraabe, isagoona eedo kala duwan u jeediyey madaxweyne Biixi. Waxaan leeyahay ree Soomaaliland qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u xulaysaan, waa inaanay Muuse u suurtagelin. Waxaan doonayaa ha la yeelo, waan u yeelay komishankii, baan u yeelay dadku naga xidhay, baan u dulqaadanay. Intaa in ka badan ma dulqaadanno. Waxaan sheegay kow u tegtegiyow, ee reer ahaan ugu tegiyow,
kuwa hunguri ugu tagayo qaran baan ku heshay aad oo qaran ka ilaalin waayo laba nin oo siman baan noqonaynaa laba sano siman ee yaa lagu sheegay tamayni mayno foram kulmiye to kulmiye foram kulmiye to wadani shaarkan bedelinaya we know you way in aqana tamartiina naqana faylarkiina aanu hayna mays weydiisay maxay u tagay waayeen u cid qolaas anagu isma geyno dadka ino bidayna insha Allah ta'ala i'tiraaf baan u keenayna insha Allah ta'ala caafimaad helisaan insha Allah ta'ala dadkeen waxay daadsan yihiin diri dhabe ila atisawa ila india ila malaysia ayay dadkeen wallahi daadsan yihiin hospital been ku qoonsan wayna hagaagsano intaaba qaban kale ayan sameeyeen way aasimadeen biyo gelin kani wayne Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.